نصيب داري وايد هاسي وحانا ماركتي انا واركا نصيب داري سو فود سارت دالكا صوماليا ان دد مامول او قدوميو قبل ان او متقانا او مدحوين شاكتو انا لقلا تشتا دالك سو قدوميو قبل مدحوينون او كرو قادو وحان او شيقا دالكا صوماليا يد ددك متقانا مسؤولين تا اني مدحوينا وحو قدن بيان وحي متقانا او قدن بيان madaxweynuhu oo maaragtay si uu igana si hadda uu xaliyo oo si ma taqaana u fala fadhiisto qof walba la fadhiisto arrimaha la fadhiisto dadka la tashado ayaan u sheegay qodon maxamed nuur ah soomaali inay midowdo dawladnimadeedii sharafteedii iyo karaamadeedii la doono la baadi doono si wada jir iyadoo hebel iyo hebel iyo hebel aan la dhihin alinaya wada hadal dad wada dhashay weeye dad isku meel wax u wada weeye dad wax kale wada ma aha hal isfahmo si walaalnimo ku jirto muslimnimo ku jirto soomaalinimo ku jirto hal isu fahmo wallahi waxaan leelahay dowladda soomaaliya inuu ilaahay kor u qaado oo ilaahay hagaajiyo oo ilaahay mideeyo horta awlan sidaan leeyahay galaabkan waxaan leelahay dadka shisheeye oo waddan ku jira inay iska daayo soomaali dhexdeeda ay heshiiyaan oo waddanka wala dhisana dhammaanteen oo annaga dowladda na walta waxaan leeyahay khilaafka jira waxaa lagu bixin karaa khilaafka horta waxaa keenay waa dana gaara weeye qof dana gaara la kala wataa midda kale soomaalidu waxay ku mahmaaqdaa niman rag heshiin weeye haddaad aragtid nin baa wax meesha ku jira soo gelinhaya ama nin baa wax meesha ku jira ka saaraya marka waxa meesha laga saaraya ha laga daayo waa in soomaali sideedii lagu soo celiyaa waa in mutaqaanaa bahalka la yidhaahda ninka sharafta iyo karaamadii ninka muqdisho ku dhashay waa inuu boosaaso xukumaa ninka boosaaso ku dhashay waa inuu gaal xukumaa meesha la yidhaahdo xamar magacayga waxaa la dhahaa abdicasiis haddaan ka hadla arrinta ku beegan siyaasadda soomaaliya maamul goboleedka iyo dowladda federaalka soomaaliya waxaan dhihi lahaa maamul goboleedka waa dad micnihii dhegdheg badan inta badan dowladdana ma jecla inay horey u socoto inta badanna waxay loo gaari la'yahay doorasho oo hufan waa isqaqabsi iyo horey u socod ay diideen oo inay horey loo socdo waddanka marka saameynta ugu badan oo dhibka ka taagan tahay soomaaliya inay horey u socoto waa maamul goboleedka